Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal ku soo dhowaada maxaa cusub Media Pro. Warar degdeg ah oo hadda naga soo gaaray Itoobiya ayaan idiin haynaa. Ciidamada Itoobiya ayaa maanta soo qabtay generaal hore ka tirsanaan jiray ciidanka Itoobiya qeybaha engineerinka lagu sameeyo qalabka dagaalada iyo hubabka. Ayaa maanta lasoo qabtay generaalkaas oo lagu magacaabo Kimfe Dagino ayaa maanta lasoo qabtay. Waxaa laga soo qabtay xuduudka Itoobiya la wadaagto dalka Suudaan. Degmo lagu magacaabo Humara ayaa saaka laga soo qabtay. Generaal Kimfe Dagino ayaa helikobter lagu soo qaaday oo laga soo dejiyey magaalada Addis Ababa, halkaas oo xabsiga lagu xiro ku yaalo. Dowladda Itoobiya horey ayay warqad xiritaanka u fasaxday ciidanka inay soo qabtaan Kimfe Dagino iyo generaalo kale oo aad u sareeya qeybaha kala duwan xagga ciidanka iyo sirdoonada la raadinaya ayuu ka mid yahay generaalkan maanta lasoo qabtay. Generaalkan wuxuu hoggaan u yahay ciidanka Itoobiya qeybaha engineerinka qalabka ciidamada sameeyo. Xaruntaas weyn oo lagu magacaabo Mitek ayuu hoggaan sare ayuu mas'uul sare ayuu ka yahay xaruntan. Generaal Dagino iyo 40 qof oo kale la raadinayo oo qeybahan ka wada shaqeyn jiray ama qeybaha ciidamada generaalada kala duwan lagu qiyaaso ilaa 40 qof ayaa maanta lasoo qabtay. Generaal Dagino waxaa lagu eedeeyey in lacagaha dowladda u talagashay ciidanka inuu faamilkiisa reerkiisa oo ku maalgeliyo ama kambaniyaal shirkado asaga leeyahay inuu ku dhistay ayaa lagu eedeeyey. Musuqmaasuq ayaa lagu eedeeyey oo lagu haystaa. Xaruntan weyn oo ciidanka Itoobiya qalabkooda lagu sameeyey ayaa la dhisay sanadku markuu yahay 2010. Baarlamaanka Itoobiya ayaa dhowr jeer ka hadlay xarunta lagu magacaabo Mitek. Lacaga fara badan oo halkaas la geeliyey oo meel ay ka baxda la waayay ayaa baarlamaanku Itoobiya dhowr jeer ka hadlay. Lacagahaasoo qiimahooda kala yahay $326.4 milyan ah iyo $3 bilyan oo meel ah. Lacagahan baarlamaanka Itoobiya soo ogaaday oo lagu qiyaasay $326.4 milyan ah ayaa la geliyey mashiin lagu sameeyey. Mashiinkaasoo suuqa ku jirin oo meesha lagu xareeyo uun iska yaallo oo lacagtaasna halkaas la geliyey oo halkaas ku qiimo beeshay. Lacagta kale ee baarlamaanka soo caddeeyeen ayaa waxaa lagu qiyaasay $3 bilyan oo dowladda Itoobiya Mitek siisay in lagu dhiso warshadaha sokorta oo ilaa haddana xal laga dhisin, balse lacagta iyadoo dhammaystiran la wada siiyey. Xarunta Mitek ayaa musuqmaasuq oo kala duwan lagu eedeeyey, waxaana mas'uuliyadda la saaray si buuxda generaalka lasoo qabtay Kimfe Dagino. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhegeystayaal. Wararkan waxa ku soo kordha annaga ayaa idinla socodsiin doono. Tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.